waxaan halka ku aasaynaa dadkii ku shahiiday maalintii dhaweyd ee khamiistii mudaharaadkii. Waxaa xasuus mudan runtii aan doonayay halka inaan ka caddeeyo. Dadkaasi dhammaantood waxay ku dhinteen xafiiska xisbiga wadani 180 kilomitir isku wareega, waana bartii loo asteeyey in ay dadkaasi isugu soo baxaan. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta maalin weyn weeye, waa maalin aanay xusuusteedu ka maydhmi doonin ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa maalin la mataana ah. 2018-kii saddex casho ayaa xukuumaddii maxamed siyaad barre waxa ay ku laystay shan xubnood mudaharaadadii dhagaxtuurkii. Waxa ay sabab u noqotay inay jamhuuriyaddii Soomaaliya ay dunto. Maanta waxaanu halka ku aasaynaa dadkii ku shahiiday maalintii dhaweyd ee khamiistii mudaharaadkii. Waxaa xasuus mudan runtii aan doonayay halka inaan ka caddeeyo ummadda Soomaaliland inay ogaato ay tahay. Dadkaasi dhammaantood waxay ku dhinteen xafiiska xisbiga wadani 180 kilomitir isku wareega, waana bartii loo asteeyey in ay dadkaasi isugu soo baxaan. Waxaa yaab leh dadka ogolaaday iyo mas-uuliyiinta ogolaaday. Horta markii hore mudaharaadka waxay u jeedeen inay reereeyaan marka ay lahaayeen New Hargeysa ku qabta, laakiin waxaa xaqiiq ah oo koronayd caqliga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo mas-uuliyiinta wadani. Meel kasta oo ah Hargeysa ka mid waa Hargeysa, waana Soomaaliland. Laakiin caqliga xukuumadda xisbiga kulmiyey Hargeysa in gaara bay u taqaanaa, shacab eeriya bay u taqaanaa. Markii laga ogolaaday ee aanu ka ogolaanay inaan halkaa ku dhigno dadka, waxaa lagu leeyahay xafiiska wadani hortiisa. Waa nasiib darro, waa la xisaabin doonaa. Waxaa xasuus mudan oo ayaa dhammaantii xasuustan ay tihiin. Dadkaasi maanta way naga hooseeyaan, shuhadee ahaayeen, xaq darraa lagu dilay. Ilaahay inuu jannooyinkiisa ku cusbo, horta aamiin dhaha. Dadkii dulmiga ku laayay, hadday sarkaal tahay, hadday wasiir tahay, hadday madaxweyne tahay, kii amarka bixiyeen, hadday xaq u dhiteen, in ilaahay soo qabto, aamiin dhaha. Oo ay cadaalad darrada ay wadaan ilaahay ku abaalmariyo ifi aakhiraba. Inagana waxaa inoo ballana walaalayaal, maanta halkan ku jirnaa samir buu baahan yahay, niyad jab uma baahna. Wuxuu baahanyahay dhiirigelin buu baahanyahay dhammaantiin, inaad wixii ay dadkaasi ku dhinteen inaynu xaqiijino, inaad ka dhabaysaano samirkaana aad qaadataan baan maanta aniguna idinkula dardaarmayaa.